أفر قف يا لسوشي ذي إن معلول يقول إنتين مجال هذا برد وإن حلي دت ككس وبركة يا بارها أي دبتوين كويستان كامم كويا لا مجال هذا زي ورينا محمد إبراهيم سياد يا بوغدي قار كم إذا كامم كاس وربحين تنايون اللوغة صدري maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Baradweyne waxa uu ka bilaabay qoodinta dadka nafaqadarada ay haysato ee ku jira qayb ka mid ah kaamumka ku yaala magaalada Baradweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa ku dhawaaqay in afar ruux ay macluul awgeed ugu geeriyootay qaar ka mid ah xariyaha barakacyaasha ee ku yaala Baradweyne, kadibna ay maanta bilaabeen qoodinta dadka barakacyaasha ah iyadoo isla maanta in ka badan 16,000 oo qoys oo barakacyaal ah maamulka gobolka Hiiraan oo bilaabay inuu quudiyo kuwaasi oo loo qaybiyey raashin bisil. Waxaan la kulanay wax laga naxo oo runtii qof kasta oo bini aadana ama Soomaaliya ama Muslima damiirkiisu isbedelaya marka uu eego ama uu daawado ama indhihiisu qabtaan. Noloshayda intii aan nuweyn noqday oo aan qaan gaaray oo aan ooyo ilmahayga indhahayga ilma ka timaado waxaan xasuustaa shalay iyo maalin kale weligay intii aan noolaa. Anoo nuweynoo da'daan joogo madaxayga cirka ku taalla waxa aan la ooyay ilma indhahayga ilma ka keenana waa wax Allah subxaanahu watacaala uu qaadi kare wax bini aadan qaadi kara maaha. Haddana waxaan leenahay magaalada Baradweyne waxaa ku soo barakacay dad aada u fara badan oo ama xoolihii ka dhammaadeen ama daruufaysan oo ka yimid gobollo kale iyo magaalada gudaheeda Hiiraan gudaheeda dad ka soo barakacay iyo dad ka yimid deegaamo kale ama gobollo kale intaba waa ku soo barakaceen. Arrintaas markaan la kulanay waxaa ku geeriyooday magaalada Baladweyne oo u dhintay macluul afar qof. Waxaan la kulanay dad aad u macluulaysan. Waxaan la kulanay qof qaba xanuunka tiboyda. Dawo in la siiyana la awoodi waayo, difaaciisu intuu la yahay awgeed. Nafaqo cunana aan haysan. Dadka aan la kulanay ka mid ahay. Waxaas markaan aragnay dariiqa ugu fiican ee aan aragnay. Raashinku markuu qalalay barafida laga raadi karaa waa la xadi karaa. Markay lacag tahay waa la xadi karaa, waaba si fudud loo xadi karaa. Laakiin marka la kariyo cid xadi kartaa ma jirto. Waxaan maanta maamulka gobolka iyo ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo gabdho kaloo Soomaali dad kaloo Soomaaliya aan isugu tagnay on contribution ururinay aan u ururinay. Afar kijin ayaan soo furnay, laba kijin waxaan ka soo furnay xaafadda la yiraahdo Kooshi ama Raadeerka, kijinna waxaan ka soo furnay oon raashin geynay meesha la yiraahdo Bundaweyn, kijinna waxaan ka soo furnay xaafadda Howlwadaag. Waxaanan ognahay inaysan ku filnay baahida intaas aan samaynay inaysan ku filnay. Ugu dambeyn dadkii maanta quudinta maamulka gobolka uu u bilaabay ayaa kaga mahad celiya maamulka gobolka Hiiraan doorka waxqabad ee maanta ay ciyaareen. Mariisna halni dheregni ilaahay ayaa mahadna shukran leh oo makaanka makaan ku dheer allihi ka saar ilaahay gool goolkaanan hayn baasir walniki dheregni gobolle guddoomiyaha gobolka may baa erfada ilaahay biina dunia gobolka Hiiraan guul alaasi waxna allah usuu dhiibay. محمد إبراهيم سياد كلسان تي في بلد وناء.